wax kasta oo waxay dhahaaneen under the sun is possible, bani aadamku wax kasta waa ka suurtoobaa. matalan su-aasha hadda ay weydiinayso ah inay etoobiya iyo masar xuduudka soomaaliya isku dhacaan, waa suurtagal. etoobiya inay aqoonsato somaliland waa suurtagal, oo somaliland baaba sheegatay inay ka mid ahayd isfahamkaas ama MOU-da wixii loo yaqiinay. laakiin inagu waxaynu qiyaasaynaa mucطiyaadka, waxyaabaha givenka, waxyaabaha jira oo ayaynu falanqaynaynaa iyo suurtagalka se u tahay. sidaa daraaddeed, sida aan u yidhi, ma dhib yara inay Itoobiya iyo Masar Soomaaliya dagaal isaga hor yimaadaan, sababihii aan tiriyey oo mawduucya, sababo maaragta objective oo xaaladahooda iyo ku saabsan iyo awooduhu say yihiin, ayay sidoo kale u tahay in ay fog tahay in Itoobiya ay maxaa la yidhaahdaa ficil u bedasho MOU-da ama isfahamkii ay la gashay maxaa la yidhaahdaa Somaliland. isfahamkaasi khatartiisu leeyahay waa xadgudub Itoobiya ay samaysay inay marka hore MOU la gasho gobol Soomaaliya ka mid ah oo iyadoo dowladdii federaalka ahayd ay jirto, oo meel ka dhac ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. waana arrinta dhalisay in adduunkao dhami uu Itoobiya u sheego in arrintaa ku khaldan tahay, sida maaragtay UN-ta iyo AU-da iyo IGAD iyo maaragtay jaamacadda carabta iyo adduunka dhan iyo dalalka waaweyn adduunka ama kuwa afrikaanka sida maraykanka iyo yurubiyaanka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dalal badan afrikaana ay sida ugu sheegeen ay tahay inay dareen ama adkeeyeen in Soomaaliya ay tahay midnimada dalkeeda iyo dadkeeda jirkeeda iyo qaranimadeedu inay tahay mid aan lagu xadgudbi karin. in Itoobiya loo sheegay oo resolutionska ama qaraaradii kasoo baxay hay-adahaas ay sheegeen dalalku inay sheegeen aan ognahay, oo diblomaasiyiintooda markaanu aragno ay qiraan. marka Itoobiya uma dhib yara iyadoo AU xaruntii maxaliyada ay dalkooda ku taalo, iyada oo adduunka kale tusaa u sheegayo inay aqoonsato waa khatar jiri karta. oo Itoobiya yani nin ra-iisul wasaaraha Kai wuxuu u egyahay nin maaragtay maxaliyada maverick ah oo wax kasta ka suurtoobaano sida u dhaqmayo, oo Itoobiya nafteeda khalkhal hadda ay ku sugan tahay. laakiin oo adduunkii ka shalaayo maaragtay jaayisadii maaragtay maxaliyada nobelka ahayd nabadda la siiyey inay ahayd mid lagu degdegay. marka inkastoo ninkaasi wax kasta ka suurtooda, laakiin marka la fiiriyo rationally loo fikiro, Itoobiya arrintaasi uma dhib yara. dabcan xoog ay ku gasho hadda maxaa la yidhaahdaa ku qabsato dhul Soomaaliyeedna malahoo iyagii baaba hoostoodii ay ka qasan tahay, marka khatartaa ma qaadan karaan. sidaan ognahayna memorandum of understanding ama MOU-dii ama waxa af Soomaaliga lagu dhihi karo isfahamkii ilaa iyo hadda looma tarjumin maxaa la yidhaahdaa heshiis, oo ilaa iyo hadda heshiis ma jiro. waxay ahayd keliya taas anigu aan u malaynayo Itoobiyaanku in ay ka dhiganayeen rabeen inay ka dhigtaan waxay ku gorgortamaan iyo pressure. marka khatartu waa iska jiri kartaa, oo hadda koraa meelo kale uga hadlayo weliba tan aqoonsiga ah way ku dhawaaqi karaan, dabadeedna waxay abuuri kartaa maaragtay waxa la yidhaahdo domino effect iyo dalal badan oo kaleeta raaci karaan. laakiin uma dhib yara inay baabkaas furaan, iyagoo oo haddaysan xataa Soomaaliya u danaynayn adduunka pressureka uga imaanaya. oo hadda waan ognahay in lala hadlo
maaragtay ay xirayso maaragtay wixii ay si aan laga degdeg oo aan laga fiirsan ay ku sameyn lahaayeen. Laakiin waa khatar jiri karta oo ay Soomaalidu tahay inay ka warhayso, sida uu sheegay maxamed cabdiqafaarna. Dowladda federaalka waxaad moodaa dhaqankeedu sida hadda u dhaqmayso ama ula dhaqmayso gobollada Soomaaliyeed, laga bilaabo Somaliland, Puntland, gobollo kaleeto, inaysan maaragtay ama inay cariiqsi aan diblomaasiyad xooggan ku dhisnayn ay la gelayso dalalka, khatarna hadday kugu xadgudbaan sida Ethiopia hadda Soomaaliya uga xadgudubto kale, waa inaad xeerisaa waxyaabaha ka dhalan kara filalkaaga, sida uu sheegay matalan Maxamed oo kaleeto. Ciidamada Ethiopia imaanshaha masaarida oo kaleeto, waa inaad tixgelisaa waxa ay saameynta ay yeelan karto, inkasta oo imaanshaha Ethiopia masaarida arrinteedu ay ku saabsan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee la rabo in Soomaaliya la keeno. Ciidamadaas marka ay dalkii muujiya inuu diyaar u yahay, ayaa jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo AU-du ay soo dhoweynayaan, oo ma aha arrin Soomaalida keliya. Anigu hadda ma ogi maxaa la yidhaahdaa heshiis Soomaaliya iyo dhexmaray, waa maqlayay in madaxweynaha Soomaaliya uu tegey Masar uu heshiis la soo galay masaarida, laakiin heshiiskaasi meel anigu kama warhayo. Wuxuu egyahay heshiiskii tan laga soo galay Turkiga aynu maqalay, haddana lagu yiri golaha wasiirada iyo baarlamaanka ma akhrin kartaano ha arkinin oo haka doodinine madaxweynaha aamina oo saxiixa. Marka waa laga yaabaa heshiisaas camal inuu jiro oo dee wax khilaafsan sida heshiisyada dalal madax bannaan oo naftooda ixtiraam iyo u galaan. Laakiin imaanshaha hadda masaaridu marka laga reebo heshiiskaas iyo aanaan ogeyn waxa iyaga Soomaaliya xukuumaddeeda hadda ka jirta dhex maray, wuxuu ku yimid maaragtay dalal adduunka oo raba ciidamo Soomaaliya shabaab kala dagaala oo bedela ciidamada ETMIS ee jira. Marka hadday Masar ay volunteer garaysay inay ciidamo keenayso iyadu wax dhiba ma laha. By the way, waxa arrintaas nafteeda sida behavior sida u dhaqmaan ciidamada Masar nafteeda markay ka fisiin ciidamadaas waxaa qayb ka noqonaysaa sida ciidamada nabad ilaalinta UNTA iyo AU-da ay u dhaqmaan, oo iyagu dalkooda keliya amar kama qaadan karaan, oo waxaa la sameynayaa maaragtay maamul ay saameyn ku leeyihiin dalalka adduunka iyo hay-adaha adduunka sida qaramada midoobay iyo AU-da iyo kuwa lacagta bixiya. Marka ma aha wax Soomaaliya keliya u yeelay oo laakiin waa suuragal in Soomaaliyana ciidamo masaaridu leedahay iyagoona ay dalbadeen, taas weli warkeeda mahayo maogi. Marka laakiin siduu Maxamed sheegay, xukuumadda Soomaaliya sida ay arrimahan hadda ula dhaqmayso waxaa ka muuqda dayac. Dayac ugu weynna wuxuu ka imaanayaa in aan ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda koowaad oo saarayd xukuumadda federaalka waxay ahayd isu ururinta ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa dib u dhiska dowladnimo legitimacy ama ogolaansho dadka oo dhan hesha. Sideedaba shabaabkan hadda leeyahay waa lala dagaalamaya, wuxuu u jiraa keliya tabardarida dowladnimada Soomaaliya haysata iyo kala qaybsanaanta ummadda Soomaaliyeed haysata. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay mid ahaan lahayd oo dowladdu ay tixgelin lahayd rabitaanka dadka oo qeybihiisa kala dambe la tashan lahayd oo meel looga soo wada jeesan lahaa, looma baahdaadeen ciidamo ajnabiya oo loo yeerto dhulka Soomaaliya ku dabaqtama
waxa weeye vacuum ka abuurmay dowlad xumo maamul xumada dalka ka jirta hoggaanka siyaasadeed ayaa ka mas-uula in shabaab ay sii baran. Khatarana waa jiri karaan, laakiin su-aasha aad weydiisay waxa weeye Itoobiya mucطiyaadka jira ama xaaladaha jira daraaddeed uma eka. Waxaan ku su-aasha adi markaan soo koobo warkeeda, uma eka inay arrintii hadda waxay joogtaa weli waxay joogtaa sidaan ognahay MOU-na waxaa dabas waa in uu heshiis noqdaa si uu meel mar u noqdo. Ilaa haddana halkaasay joogtaa oo Itoobiya ma dhaafin weli MOU-da nafteedu, inkastoo ay tahay wax aan maaragtay gef Soomaaliya lagu sameeyey